magaalada Cadaado waxa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo shirki ka dhacay magaalada Dhow Samareeb. Dastuur ayuu leeyahay dowladda gobolka, wuxuu leeyahay astaan buu leeyahay, ummad baa ku heshiisay, taariikh buu leeyahay. Qofkii isku dayay inuu bedelo ma ka yeelayno, mana ka qaadan doono. Anigoo ka mid ah, magacaygu waa Cabdi Xasan Cilmi, anigoo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, golaha sharci dejinta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan cadeynayaa in lagu xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo wixii ay ku heshiiyeen beelaha Galmudug iyo maamuladii Galmudug ku heshiiyeen aan dhisto. Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay annaga dabashiisiin diidi mayno, Dhow Samareeb waa walaalahayn, Galmudug ay nala leeyihiin. Waan soo dhaweynaynaa in aan maaragtay Galmudug ka mid noqdaan, laakiin maamulka Galmudug matala ee hoggaanka u hayay wuxuu marsiiyey waddo qaldan, dastuurkiina wuu ka leexday. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug. Diyaar baan u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Halkanna waxay ahayd caasimadii kumeelgaarka ahayd ee Galmudug ay ku shaqaynaysay. Ma istaahisho in laga dhaqaaqo oo meeshii iyadoon dadka laga tashan la dhaqaaqo, ma aana mudnayn. Laakiin annaga isxaal marinayno, annagaana soo ceshanayna Galmudug. Galmudug cayaar kuma dhismayna, dhib badan bay ka soo martay, iyadoo afarta koore ay Galmudug dadka u dhashay ku kala xirxiran yihiin. Dadka reer Cadaadaha salka u dhigay, halgan badan baan u soo galnay, iyadoo laba sano aniga madaxweyne la doortaan ahaa, iyadoo laba sano noo hartaan aniga madaxweyne iyo waxa madaxweyne ku-xigeenka labadeedoo ka samaynay. Waxaan uga samaynay in Galmudug hore u socoto. Galmudug dib u dhac ma ka rabno. Dadka reer Galmudug baa iska leh, shaqsi ma leh, shaqsiyaadna ma leh, kuma rastaqrifali karaan. Ugaaska wakiilkii ugaaska ah, waxa go'aankii ay gaareen odayaasha reer Xaajin Suleymaan, waxay go'aan ku gaareen markii ay arkeen oo ay fiiriyeen inuusan waafaqsanayn shirkii jabuuti, uusan waafaqsanayn dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhisay Galmudug. Markay arkeen oo ay tashadeen, waxay go'aan ku gaareen inaysan waafaqin oo qaadacaan shirkii jabuuti, laguna saxiixay xarunta baalkii fila Soomaali.